gacmo wada jiriya garashii aqoon la isu geeyay ba guusha lagu helay.
waxaa lagu xisaabtaa magaca ninka meesha jooga yuuy iyo maxaan wadanka hadda maxaan ka yahay wey hanuma leh hadda Garis intaasoo qabiil baa degan nin walba dowladdu way uga dhex muuqdaa gambarkii markaas hadday noqotay annaga aadan abaylaan u dhirfane bacda waadi dhegaysta aadan abaylaan u dhirfane ani gambar ma aadan abaylaa lahaa gambar ma raac daawaali mise aadan abaylaa iskale gambarka waxaan rabnaa annaga isku afkasnay qadiyadii raaca daawe inuu intuu muujiyo gambarki doonto nin raaca daawo sabeen lagu xirno ma jirta aadan abaayl arrintiisa nin raaca daawo oo aadan abaayli ama gambarkan raaca daawo sabeen anaga maxaa jecel sabeen waan ku xiraynaa cawdaaq sabeen waan ku xiraynaa nin walba sabeen waan ku xiraynaa tolka kale laakiin ruux raaca daawe oo gambarkan sababtiisa sabeen loogu xir ma jirto maxaa nin tan waxaa weeye annagaa iskal horta waxaan rabaa markaa raaca daawow gambarkan gambar maxaa jeclo leeyahay maantana cadaawo ku fadhiyo inaad ka dhigtood ka dhigin gambar nin gaarli taa waa taa waxaa kaloo la ii su-aalay maxaad u dhihi wayseen aniga dadka siyaasadda ee odayaal kale fariistaan ku jira imaanka madaxda waxaa la ii su-aalay daaya meelo badan iga su-aalay maxaad u dhihi wayseen gambarkan aadan maxaa jeclo noo daaya may gaadhin meeshaas gambarka anigaan ku jira shan sanaanu ku jira shan iyo toban sanna aadan maxaa jeclaan dhisaa ani Bas.